qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo salaadiinta Soomaaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa codsaday in dib loo dhigo doorashada xildhibaanada Soomaaliland ee lagu waday inay dhawaan qabsoonto. Jirjiraayada ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxay ka digeen in aan la maroorsan doorashada. Waxay sheegeen in la boobayo guud ahaan doorashada, gaar ahaan midda Soomaaliland. Beelihii wax kama oga, siyaasiyiintii waqooyiga ku mataliyeena wax alla waxay ka ogyihiin ma jirto. Guddidii doorashooyinka ee heer maamul goboleedna waxba kama oga marka laga reebo inaan ka guddoomiyaha. Waxaan leenahay, aan u caddaynaynaa cid walba doorashadii inaanu faraha kala baxnay, inuu maamulanayo ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaraha waxa ku gadaaman waa ayaan darro inaanu golo wasiirahay la shaqaynayn, inaanu qaab hannaan dowladeed oo hufan oo sharfan aanu lahayn. Afar ardaaga reerkiisa ah laba bilood baanu cabasho qarsanaynay, waayeelnimo ku wadnay, wax walba xeerinaynay, way dhici weyday. Salaajligeed madaxweynayaasha maamul goboleedada oo doorashada san habsami socodkeeda door weyn ku leh, waxaanu ka codsanaynaa inay joojiyaan arrinkaas oo farageliyaan. Ra'iisul wasaaruhu ma aha nin mas-uuliyad khibrad dowladeed leh, xafiis dowladeed ka soo shaqeeyey, qaab dowladeed u shaqeynaya lagu hadlayn karo mas-uuliyadda dalka iyo doorashada qaranka. Waa mid khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay gacanta ha laga qabto, international community-guna ha soo fargelisa arrinka. Waxaan u aragnaa nimayow Soomaalidu waxay tiraahda waxay arki jiray, waxaan arki wixii la arki jiray, wixii la arki jiray baa laga jawaabaa. Waxaan la arki jirayna subxaanallah baa la yidhaah. Waxaan leenahay arrin subxaanallah baan leenahay, war subxaanallah baan leenahay, war bini aadamku waxa weeyaan caqli buu isku celiyaa, dadnimu isku celiyaa, waxbuu xeeriyaa. In laga tago Soomaalinimadii laga tago maaha, annagu saacaddaa laga bilaabo. Sidii boqorku hore uu yidhi, doorashadaasi wixii ka soo baxa kuma jirno. Arrinta iyada lama mahadin doono, baraysayagan iyo shirarkayagan waan sii wadan doonaa ilaa loo soo noqonayo sharciyadda saxda ah. 17 degme ee xamar bannaanbax baa ka dhici doona. Reer Waqooyi waxooda saa laguma qaadan karo. Gabagabadiina waxaa goobta ka hadlay sanataray ee xildhibaano uu ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdillaahi. Intii xamar taalay cabasho xoog leh ayaa ka jirta, adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay inaad ku soo celiso, mas-uuliyaddaada qaadato. Dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qaribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas-uuliyaddaada qaadato. Ummadda reer Waqooyi iyo ta kale guud ee aada waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Habraaci ay 7 cisho u fadhiyeen inaan la baal marin ay ku soo noqdaan habraaci, awooddii salaadiintan ay gacantooda ku soo celiyaan, doorashadii cadaaladii loogu fadhiyeena ay ku soo noqoto. Ninkii ra'iisul wasaarihii wuxuu noqday kud ka guuro qanjo u guur buu noqday, inuu isagu boobo oo cid gaaro wato u boobo oo afar nin oo dhallinyara oon aqoon iyo cilmi iyo waayo arag lahayn oo u fadhiya meesha inay amarka bixiyaan, odayadii waxaan lahaana la baal maro ayaa horta meesha taalla. Waxa weeyaan dadkan reer Waqooyigu maalin dhaweyd waad ogeydeen oo baarlamaanka Ingiriiska dood baa ka taagnayd. Waqooyi miyaa la ictiraafaa mise lama ictiraafo? Dadka halkan intaasoo sannadood u joogay midnimo inay muqadas tahay, in sidaa nin yar oon aqoon lahayn oon khibrad lahayn sidaa ugu ciyaaro, waxa weeyaan dadka reer Muqdisho bal ha fahmaan arrintaasi. Doorashada lagu dhawaaqay hadda ee la sheegayo in la qabanayo, waxaan u soo jeedinayaa Prime Minister-ka iyo xafiiska dadka ka shaqeynaya arrintaas inay joojiyaan oo dib loo dhigo. Ridwaan Saleeban, Carab Televishinka Caalamiga Sahan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
لعك است او آدرتو و حوقف کرد لعک تو آدرتو سیکی مجدوه دو که هلیا ادیگ ایده به موبیل کیسا گانتا و حلقوشو بکرای کن کیسا بانگی کد دهابشیل اما با حوقه قادن کرده ما بر لامه دهابشیل دنیت تحلل داده دهابشیل حول فضای دیه ها جمالیه داده.